madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kala diray xubnaha golaha adeegga garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaasi horey uu soo magacaabay madaxweynihii ka horreeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa go'aankani qaatay kadib markii loo soo gudbiyay qoraal ka yimid golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, laguna sheegay in xubnaha golaha adeegga garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa aan loo howlgelin hannaan waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka. Madaxweynaha ayaa maanta xeer madaxweyne ku baabiyay faafintii rasmiga ahayd ee madaxweyne Farmaajo uu ku soo saaray guddiyadaas si loo toosiyo hannaanka dhisidda golaha adeegga garsoorka dalka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha oo ka duulaya ahmiyadda labadani guddi ay u leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay in dhismahooda loo maro hannaan waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ee dalka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla, ayaa xukuumadda waxa uu faray in labadani guddi ay u soo dhisto si waafaqsan dastuurka dalka iyo sharciga dhisidda golaha adeegga garsoorka iyo magacaabidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa lagu yiri wareegtada madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wareegtadani ku tilmaamay inuu baabiyey dhammaan wixii go'aanno ahaa oo ay gaareen muddadii la howlgeliyay xubnaha golaha adeegga garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Xeerkani madaxweynaha ayaa dhaqan galay maanta oo axada 9 Oktoobar, iyadoo lagu soo saaray faafinta rasmiga ah ee dowladda. Dhismaha labadani guddi iyo magacaabidda xubnaha la kala diray maanta waxaa horey u meel mariyey xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaankii 10-aad ee hoggaaminaya Maxamed Mursale oo taabici u ahaa madaxweyne Farmaajo, iyadoo labadani guddi aan la marsiin golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayuu saxiixay madaxweyne Farmaajo. Sidaasi ayuu ugu soo saaray faafintii dowladda. Xeerarkaasna waxaa gabi ahaanba maanta baabiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa xusid mudan in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si adag u diideen dhismaha labadaasi guddi. Ugu dambeynteena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kala diray xubnaha guddiyadaasi si loo soo dhiso guddiyo ay ku kalsoon yihiin dadka Soomaaliyeed, isla markaana gudan kara hawshii loo eegmaday.